السلام عليكم ورحمه الله وبركاته guys way idin wada salaamay hadda vlogani labaad oo in kala soo daahay wa kana en maanta waxa maalintii la baxay oo inoogu dambeystay qolkii wa kana oo aad degnaa sidaan u yaalay en markuu ugu horeeyay intaan video ugu gudagalay hadda channelkeena ku cusubtay soo dhawow hadda asxaabti hore tahay inta mar horeba channelkaada waay hadaan ugu cusubtaa hanaga iloobin subscribe like comment kan balel ka furo sidii markii video cusub aan soo dhigno insha Allah oo noloshu socotid oo u jeedin hadda qolka balkoonkiis maasha Allah inbab caadi maan view qurux badan ah heleysa oo wax walba oo dhar banaanka aad ka dirsatid oo aad ka heli kartid laakiin habeenkii aad ku dhaa wax la qeelinay wixii qeelinay moogi soo qolkooda maasha Allah qurux waa asigoo dhan dhalo ka sameysan yahay ii dhaw ee dhulkan waa alwaax alaabtiida u jeedin Soomaali Mariyoolay waana la yaqaan meesha tagna waxa daadsana soo markuu is diyaarin waya maadaama maanta bixirabno oo maalinkiina ugu dambeysay ee tahay soo marka qolkaygana waa VIP VIP qolkan waxaa ku heli kartaa markii Nairobi aad ka soo bixisid intaada lacagta dhiibanin ka hor hadaa dhahdid qolkayga waxa rabaa inuu VIP ee ahaado qol saa camal aan lagu siina dadka badana isla socodna qof kasto sidii oo waxay ku xiran tahay qolka aad u dooratid dad badana waxaa jira hadda hoteelkana la degneen oo laakiin isku wada safar aanahay oo markii hoteelka aan ka baxan is wada marmarno qaarna hoteelka wada degannahay marka waa kana aniga qolkii liisiye sidaan u ekaaday haddana waan baag jiidanayaa haddii way ii jeedin waan soo baxay marka arjeenaya insha Allah ina keenay doontiin meeshan sida aniga oga helo oo kaleeto videogana please asxaabtaad ina la wadaagtid hanaga iloobin maanta marka quraacana inta ka tagna kadib waxyaalo badan isku marmari doona wuxuu dhan waa ila arki doontiin soo daawasho waan guys meel qurux badan oo shidan inba caadi ah oo soo xiisi doona zaid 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 waliba guys sawto ahdi ahdi iyo faada waxa loo soo xiisay iskahay shamaha jawigeeda halka cilada ay qabto subax kasta aroortii lagu jafaa bismillaah meeshaan Nairobi shan saac iyo lix saac hurdo la kacay meeshaan ku dhaw subax kasta 5 oo lagu jafaa maxaa is 5 ji fog leh waa inta kale okay waa inta kale waa ka helay soo hadertaan waxa hore si marena maqaayada intuu gaari khimaana waa si qurqurcaneena kabacdi meelo badana si marmara kadib ya isgaarahay Nairobi aan isugu soo wareegay wuxuu dhamaadabo gurigi gurigi aan isugu meeshaas saw shidan baldaya xaleedan meeshaas sidee baan uga shidnaa dabka hadda xiyo iska fadhiya soo xaaladan dabkaas aan fadhinay swimming pool-ka xagga waaye jidkooda fiir khatar sida loo hagaajiyo qabowga wala la hadli karinba saaid ma qaydi swimming-ki inta saan ku geyneynaano dadkan gal ay xana haday bixirawaan dhowrii u socdo haysa u garta u qaada imaade swimming code waa kana jawigan ka sheekaysan u shidan soon bolo xaal heesta in baa caadi ahayn oo qadha gees ila fiis soo weeyaa fiiri even jiimaa xitaa heestan jiim kooda siin gudaha waay hadaa caajisid cuntada iska badisid haway jiim kale galay soo budbude miraayada laakiin ma arkaysiino ina gudaha leh ka aragtiin oo noqona laakiin dib malahan gudaha galeena reputation koodi waa kana jiim kooda waa kana oo layrki adansan meera ka shidana ma arko you guys iskaga khaata waqtiga igu yarhani hata shala jiim antu marka iska soo badisid kadib waxa waay si fiican way ma u bood booda khula mufantin obsession goodin waa kana so meesha quraacda aadeyna baa geeyina jidka oo soo tagay leezinimo
baagadaydii meel aa dhiga falfiiriya qabowga kaamirada xataa wuu isxiruusaa. Inta kale ma aqaaniseen qoribtaba haddaba hadduu jawiga saan yahay sabax quraacdii ana sugeysay waa tas qaydine. Inta gacmaha lagu dhaqdaa xaggan cuntada lagu cunaa waa hotel oo dhaqankiisa asaga wata kan dhaqankiisa waa laga hadli karaa xitaa maan mafahantiin. Maxaa ka leedihii meeshaan maqaayada cuntada laga cuno waa tana guys. Maqaayadan kursigan hadda mujeedin anaas kale alaabtay ay taalo kursigii maalin hal maalin lagu siiyo ilaa maqaayada ka tagaysid hoteelka everyday waxaa isticmaalaysaa kursigaagan mahana kursi kaleeta ma jiro. Maalinka kowa lagu sheegaa kursi qabsaa lagu dhahaa everyday kursigaaga isticmaale ee cuntooyinkooda xaggii yaalaan waxaa rabtida ka dooqane saaritida u sheegane saxankaaga inta ka qaadaneysa ujeedaa saxanka inta ka qaadane kadib waxaan waa fruitski yar yaraale la marooya quraacdooda waaweyn dhinacaasay jirta iyadana arki doontiin. Waxaa waaye saxankaaga qaado ilaa calooshaada ee kaa dhaheyso bisa ahay waa dhargey mafahanta qof ku burinaayo malaha meesha wixii meesha ku jiro cun oo kaa anfaco wixii kaa anfici waayena ka tag waayo mafahanteen. Soo ana hadda ujeedin waa lii adeegayaa wixii aa dhaho waa rabaa waa qol ligu ridaa wixii aa diidane oo aa ka tagaa. Marka waxaa waaye maasha allah meel shidan oo baashaalka ku macaan oona si macaan oo hadee waxaa ku sheegaba maba laha sida lagu soo dhaweynayo keligeeda si qatara maasha allah dadka ay ugu soo dhaweeyaan. Soo markaa hadda guys quraacdi waa tana waa soo qaaday waa ujeedii miiska la fadhiisanayaa kadibna digtaan ka suraa digta quraac shidan. Christmas waa maanta daasu ay dadki aad ay usoo bateen Christmas ay soo wada aadeen gaaladii dhan hurdadii inay kasoo kaceen waxaasoo gaari dhan way wada socdaan. Marka imaaneyna cidla ahayd meeshaanaan ku dhahaa anaka iyo shan qof kale in lagu firdhiya umalay sidaa joogta hadda dadka zaa'iday usoo bateen anakana gaarigi waa kan waa imaada alaabtii lagu soo xareenayaa kadibna jidka aana yaqaano markii gaariga alaabta lagu soo xareeyo waana kana anaka iyo gruubkeeni hadde loodaan ag socoto. Waxaana wada ninkan masaayga sida ujeediin buxaanoola wadaa xerada masaayda waxaanala soo bari rabaa sidii oo ay rabaan inay inala soo wadaagaan dhaqankooda uu yahay iyo meeshay ku nool yihiin iyo aanala soo tusi rabaa. Marka dadkaas dhanna waa isla wada soconaa inta kalena waa iga horeeyaan anna dhaxdaa ku jira meesha loo socdo markii la taga la arki doontii ana xitaa ma aqaano xero masaaya loo socdaa le meesha lagu soo baashaalaa. Marka xiradooda aadna wixii dhacaan soo aragno. I'm good.
dab waay meeshaan waxay ka shidaayaan dabkan markay shidaan naagtaas cadaanta gacantooda looga dejinaa waa dhaqanka masaayga oo waxay dhaheen wiilashooda markay ay rabaan inay issheegaan inay issoo qaangaaraan sidaanaay dhaheen dabaa kaasay shidaayaan waa lagu dhadejinaa haddii waxay dhaheen qofka ah oo dhihin wiilkooda wuu qaangaaray sidaas isku ogaanaya marka islaamka cadaanka waxay dhaheen waa tijaabinaynaa ayagaa tijaabinooyo waxaawaa aniga waa ogtihiino diinteena ma banayn inaan taaganahay indhaha idinka fiirsana marka islaamankana lagu dhadejinayaa waa ujeediin see dhaheenna wax saas u adag oo xanuun ama hanili So I see here, first here that's a guest room. Like a friend said, like you want to stay here one night, that's a free accommodation. And guys, sida ujeedinbo waxaan la tusaayaa guryahooda nolosha gurigooda dhexdiisa sida ay tahay iyo sida ugu nool yihiin iyo gurigooda dhexdiisa inta shay taalo markay martida imaato siday usoo dhaweeyaan iyo waxaasay nala wadaagayaan marka sidaas daraadeeda guriga gudaha usoo galnay meeshii la fadhiisanayaa nala fadhiisiyey guriga intuu ka kooban yahoona tusaayaa iyo inta caruur oo qabo ninkaana nooga sheekeynaya gurigiisa wuxuu ku jiro dadkii oo dhan waa nala kala qeybiyey guryahoodsi u yaryarihiin waa ujeediin marka sidaas daraadeeda qaar badadaa raacay sidii guriga gudihiisa noola soo tuso oo noola dhahay waa badan tihiin ma idin wada qaadaya marka waa ujeediin gurigooda gudihiisana sidaanu u yaalaa waxaa waaye maasha allah anakaba guryaheena soomaali guryo badan oo saan iwaa qabnaa sax libaax iligiisaa liigadayidin libaax iligiis waayaa lahay soo geesiyadaa noqda libaaxi ilkihiisa xiran wayaa meeshaanu hadda nala keenana waa suuqooda suuq oo yacni alaabahooda ay soo dhigtaan ay ka adeegtaan oo adigana haddaa u baahan tahay wixii oo hidi iyo dhaqankooda ayaga ay xirxirtaan haddaa rabtid inaa gadatid waxa dhan meesha ka qaadanay sidaa inta ah marka haddii si loo fiiriyo waa suuqooda hadda waxayn dhaheen suuqeenu ka adeegano sidaan waaye marka suuqooda sidaanu u yaalaa sidaanay u adeegtaan oo ay usoo alaab dhigtaan ilaa waxay dhaheen dumarkeena bisaa ka shaqeynaayo wixii galbihii la gaarana waa la hooyana haddana subixi waa lasoo dhigaa waa suuqi caadiga aan qaadna oo adaygii alaabta u doonan jirnay marka ayaga suuqooda sidaanu u yaalaa
هدرتان واكس وتقني بيشان واجدك نحاسو مرونا بكل برا سو مرونا ميشان هاد حرد المسايدي وحيودون واكس ودمانة ميشان واتوكان عادي او ايغانا علابها او باهانت هاي او سيدا او جي جي دي محان سنب سنب كيو او ايبرتين لغهل او حيوان انكو صاف سنو نوع والبي اهليسا واجدك واصو بحني marka wax yar kadib meel qada ku leexaneena waa la qadeena xilli qada soo dhaw kadib insha Allah waa arki doona wixii kale oo aan sameyn doono marka ila sii daawada tukaamankooda falowgi ugu dambeeyay intuu ku igyahay haddii haajo kuna kalbarka inta laga cuntayn waya waqti qadaan jooga waa la xadeen waya markii la xadeeyo kadib toos waxaana taqaano Nairobi soo video geena maanta intaan ku igyahay waxa rajaynaa idinkoo dhan inaa wax ka wada faa'iideen oo insha Allah aanay ka wada heli doontiin inta qof oo xiiseynayso inay Maasai Mara soo aado waxaa already jawiga waa si aragteen u maleeyna uu sidan yahay boqolkii uu boqol inkastoo ay ku xiran tahay kambaniga markaas adiga ku wado ay ku xiran tahay laakiin ma sha Allah aad iyo aad waa meel u fiican oo si qurux badan lagu treat gareynayo ku dhay like boqorad camal lagu wado wadana meeshaan ma fahanteen so guys video geed inta ku soo gabgabeena waxbaana war idin ku daalinin hada video gaan like share wax walba waa xaqiina hada channel keen ku cusub tahay haki loowi subscribe ta hada no wada dhameey tinkeygina waa utaawo jadiin libaaxi soo markay guys insha Allah next video aan kulmi doonaa iyo aniga wax soo idin wado waxa idin leeyahay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.